waxaan rabnaa dadka guriyooda inay quruxsadaan annaga laamiga inaan qurxinna nagala rabaa idinkana guriina quruxsada cidaan gurigeeda inay quruxsato awoo weysana waa loo qurxinaa waana lagu xisaabtamayaa ganacsatadan u bandhigayna waa la dayac tiraa kirada laga qaadanaa kadib markuu kiradiisii wixii ka galay uu soo laabtaan ayaa qofkii la hadla siinayaa haddowsan awoodin qofkiina u dhisto aran iyo cabdicaziis sidaasi la mid ah waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa xildhibaanada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee maanta goobjooga ka ah markhaatina ka ah dhagaxdhigga waddadan dheer ee xiriiriso sanca ilaa iyo liida xiriiriso dhagaxdhiggooda xildhibaanada garbeyna taagan idinkana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinka hormuudka u ah waxqabadka gobolka banaadir ee mar walbana garab taagan idinkana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidaasi la mid ah waxaa mahadsan maamulka gobolka banaadir guud ahaan iyo gaar ahaan degmooyinka cabdicaziis iyo kaaraan oo aan maanta halkaani nagu soo dhoweeyey iyaguna si gaaraan ugu mahadcelinaynaa intaas markaan ka gudbo waddadan waa waddo halbowle u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka ah intaba xiriirisana sanca ilaa iyo liido oo laba waddo ah waxaan rajaynaynaa haddii ilaah yidhaahdo maanta sidaanay u muuqataa biritana inay iyadoo si kale u muuqato inaan xarka ka jarna haddii ilaah yidhaahdo sidaasi la mid ah dowladdu waxay mas-uulka ka ahday hadday qurxiso dadkana waxaa la rabaa waxay leeyihin inay quruxsadaan guryaha laamiga saaran oo burbursan ama rinjiga ka kacay ama aad iyo aad u fool xun waxaan rabnaa dadka guryahooda inay quruxsadaan annaga laamiga inaan qurxinnaa nagala rabaa idinkana guriina quruxsada ciddaan gurigeeda inay quruxsato awoo weysana waa loo qurxinaa waana lagula xisaabtamayaa waxaa suuragal ah inaan dhahno gurigaani dudunsanyaa leh markaan waqhti siinoo weyno ganacsatadan u bandhigaynaa waa la dayac tiraa kirada laga qaadanaa kadib markuu kiradiisii wixii ka galay uu soo laabtaan ayaa qofkii la hadla siinayaa haddowsan awoodin qofkiina u dhisto maxaa yeelay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa qayb ka qaadanayo diriska waddooyinka marka magaaladii burburaa ku dhacay 30 sano kadib inay weli sii burbursanaata sax maaha marka dadka waxaan leeyahay dadweynaha guryihiina u imaada ee dhista haddii ilaah yidhaahdo sidaasi la mid ah hay-adaha dowladda ee ayaguna ku leh guryaha ku leh magaalada gudaheeda waxaan rabnaa hay-adda dowladda guryaheeda inay dayac tirtaan haddaysan awoodinna ciddii kale awoodin inay ku wareejiyaan intaas kadib waa mahadsantihiin qoraxaa la joogaa waddadaani magaceeda haddii ilaah yidhaahdo maanta aan xariga ka jari doonaan sheegi doonaa haddii ilaah yidhaahdo laakiin maanta waa noo dhagax dhigan tahay shaqaduna waa bilaabanaysaa waxaan rabaa haddii ilaah yidhaahdo gabdhaha markastoon arkaba waxaan u diraa mashruuci dalkaaga ku dhisa $1 marka waxaan rabnaa labada degmo inay garabkeena soo istaagaan ay ka qayb qaataan horumarka waddadan lagu samaynaayo inay doorkooda ka qaataan ayaan rabnaa degmada cabdicaziis maanta xildhibaanadiiaba nala joogo oo degmada deganaa inay dib la isugu laabtaan rabnaa reer kaaraanna waxaan rabnaa ayaguna inay dib isugu laabtaan odayaashooda iyo akhyaartooda gabdhaha waxaan rabnaa inay dadka guryaha u garaacaan ay yidhaahdaan dalkaaga ku dhisa $1 maxaad ku darsahay inay yidhaahdaan waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban
كشو بشان يتوبان دولار أو كليا أو هيل unlimited data internet يوكو هذا الآن كادمانين مدبلا وغشو بإيدهاب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس.